ciyaar ku soo dhawaaday calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe share oo gambeelka fur oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa fariin degdeg soo diray ummadda soomaaliyeedna fariin degdeg la soo wadaagay, isla markaasina digniin culus u soo diray. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay mideeyaan xuduuddooda iyo awooddooda, una istaagaan sidii ay dalkooda ugu samata bixi lahaayeen duruufaha caafimaad ee caabuqa 19 uu dhaxalsiiyey dalal badan oo caalamka, isla markaasina fara ba'an ku hayo. madaxweyne farmaajo oo 3 sano kadib naxariis aad u weyn ummadda soomaaliyeed la soo wadaagay ayaa iminka waxa uu leeyahay, cudurkani waa inaad iska jirtaan, isla markaasina ku dadaashaan awaamiirta caafimaadka. madaxweyne farmaajo oo naxariis laga dareemayo wejigiisa ayaa ummadda soomaaliyeed fariin xasaasi usoo diray. madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in shacabka dowladda soomaaliyeed ay si weyn ugu murugoodeen dadka soomaaliyeed ee qurbaha ugu geeriyooday cudurka, isagoo alla caafimaad degdega u weydiiyey dadka kale ee bukaanka ahna inuu ilaahay caafiyo. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si gaar ah ducada ugu ruuxusay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane nuur xuseen nuur cadde oo ka mid ah dadka iminka la xanuunsanaya caabuqa 19 ee dalkaasi ingiriiska joogo, islamarkaasina horaantii darrad la sheegay in mar uu geeriyooda laakiin markii dambe la beeniyey, islamarkaasina telefoonka lala xiriiray wiilkiisii, islamarkaasina la sheegay inuu caafimaad qabo. dadka soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda waxaa ugu baaqaya, ayuu yiri madaxweyne farmaajo, in ay u hoggaansanaadaan awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee la xaqiijinayo badqabkooda, isla markaasina ay tallaabada dhaqaatiirta ay sheegaan ay qaataan. madaxweyne ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dalkeena la xaqiijiyey 3 qof oo ku dhacay cudurkani, waxa uuna ugu baaqay shacabka in la joogteeyo ilaalinta fayadhowrka ay ugu muhiimsan yihiin, ayuu dhaqidda gacmaha, yareynta kulamada wadareedka ahi, iyo fulinta guud ahaan talooyinka caafimaad ee ka hortaga caafimaadka. si kastaba ahaatee ee ka hortaga caafimaad darrada, ayuu yiri. sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa ku adkaystay dadka soomaaliyeed inay joogaan guryahooda xilli weyn ay iska saaraan badqabka naftooda iyo bulshadooda, hana yareeyaan, ayuu yiri, inay kulamo badan sameeyaan, isla markaasina dadweynaha ay dhexgalaan, ayuu yiri. madaxweyne farmaajo 3 sano kadib laga dareemayo inuu aad ugu naxariista shacabka soomaaliyeed xilli inta badan lagu eedeyn jiray mararka qaraxyo waaweyn ay dhacaan ee dad badan ku dhintaan inuusan soo hadlin oo iska aamusnaa jiray, ayaa iminka cudurkani adduunka ku faafay oo soomaali la sheegay qofkii 3aad oo laga helay inuu fariintani si degdeg ula wadaagay ummadda soomaaliyeed. dhinaca kale, dowladda soomaaliya oo qalab caafimaad u dirtay Somaliland iyo Puntland, isla markaasina deeqdaas gaarsiisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda soomaaliya, ayaa maanta bilowday qeybinta qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka caabuqa 19, islamarkaasina adduunyada farabaan ku hayo. waxaa maanta qalabkaasi qeybtooda loo diray maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana qorsheynay, ayaa la yiri, in loo diro qoondadooda maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasina dhammaantood la gaarsiin doono. deeqdani waxay Soomaaliya ugu timid shirkadda Alibaba Foundation oo uu leeyahay ganacsadaha u dhashay dalkaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, islamarkaasina ah nin aad u taajirsan, maadaama cudurkani uu soo baxay, ayuu wuxuu yiri, Afrikada inta badan waxaan ugu deeqayaa qalabka caafimaad ee cudurka caabuqa, islamarkaasina Ethiopia usoo wakiishay. ganacsatadan ayaa qalabkan ugu deeqay qaaradda Afrika si ugu adeegsadaan cudurka caabuqa 19, waxaana habeen hore deeqdani kasoo dejisay garoonka aadan cadde dayuurad leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, islamarkaasina magaalada Muqdisho caga dhigatay. si kastaba ha ahaatee, ninkani taajirka ah ee shirkadda Alibaba oo iska leh shirkadda Alibaba waa website ahaan ama online-ka wax loogu iibsado islamarkaasina gurigaada kugu keento, ayaa ah ninka iska leh nin taajira, islamarkaasina ugu deeqay deeqdani Afrika inteeda kale. dhinaca kale, isla dowladda ayaan ku jirnahay dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan ka gaartay diyaaradda Imaaraadka ee amar la-aanta ka degtay Hargeysa, islamarkaasina shalay arrintaasi soo baxday. wasiirka gaadiidka iyo dastuurka hawada federaalka Soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa ka hadlay diyaaradda Imaaraadka carabta laga leeyahay ee ka degtay garoonka diyaaradaha cigaal international airport ee magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Soomaaliland. wasiir omar ayaa ugu baaqay shirkadda dulimaadyada ka sameeya Hargeysa iyagoo xayiraad dalka loo saaray ka hortagay caabuqa 19 inay dheg jalaq u siinin hirgelintii dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ka degtay magaalada Hargeysa. waxaan u sheegay in marmar duulimaadyada loo fasaxo shirkada oo la og yahay, oo yiri sababta duulimaadkooda waxaan uu uga digayaa, oo yiri, in la iska indha tiro go-aamada dowladda Soomaaliya oo la socda dhaqdhaqaaqa, oo yiri duulimaadyada hawada dalka islamarkaasina aysan marnaba samaynin arrintaasi,
waxaana ugu digaya ayuu yiri inay awaamiirta dowladda kasoo baxda qaataan. Dowladda Soomaaliya waxa ay muddo joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa sababo la xiriira ka hortagga caabuqa 19 keliya waxaa fasaxanay, ayuu yiri. Diyaaradaha gargaarka oo iyaga ku dhowdo ogyahay, ayuu yiri, iyada oo aan wax la siyaasadeynin go'aankaas waa mid ka hortaga caafimaadka, ayuu yiri wasiir Omar, isla markaasina war saxaafadeed ku sheegay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa waxaa ka dega diyaarado laga leeyahay isku taga Imaaraadka Carabta oo aan wanaagsanayn oo si wanaagsanayn xiriirka la dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah Fly Dubai oo caga dhigatay Igaal Airport International maalintii shalay ahayd. Dhanka waxa uu wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya uu ugu digay ganacsato la sheegay in doomo ay qaadka ku keenaan magaalada Muqdisho, isla markaasna la arkay magaalada Muqdisho qaad lagu iibinaya. Wasiirka ayaa sheegay in sharciga loo bandhigi doono cid walba oo lagu qabto in si qarsoodi ah ay dalka u soo gelinayaan qaadka iyaga oo dhanka xeebta adeegsanaya, isla markaasna ciddii lagu qabto ciqaab xooggan ay mari doonto maadaama ay jibiyeen sharciga dalka u yaallo, ayaa warbixinta lagu yiri. Dhinaca kale, Mareykanka oo ka hadlay arrimaha diin cafinta ee Soomaaliya isla markaasina guul weyn ku tilmaamay, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa dowladda Soomaaliya ku bagaadiyay xeerka ay ka gaartay dadaalada ay ugu jirto in laga caafiyo deymaha xilliga ay taagan tahay halista cudurkani caabuqa isla markaasina 19 oo adduunyada halkeeyey. Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya bartiisa xiriirka bulshada, kula hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu hambalyeeyay in Soomaaliya ay soo gaartay heerka go'aanka qaadashada ee barnaamijka diin cafinta, isla markaasina lacag aad u fara badan dowladda lagu leeyahay. Wuxuu sheegay in safiirku in ay Soomaaliya yeelatay mustaqbal ifaya, isagoo intaa raaciyay in uu Mareykanka ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya barnaamijka habeynta dhaqaalaha, isla markaasina diin cafinta oo ku garab taagan yahay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag aad u fara badan oo $5 bilyan Mareykanka ka badan, isla markaasina hay-adaha caalamiga ah iyo Bangiga Adduunka lacagaha ku leh ayaa iminka qaybtii koowaad waxaa la leeyahay si toos u bilaabatay, isla markaasina qaarkood hordhac ah. Bangiga Afrika ayaa $100 milyan ka cafiyey. Inta kale, qaybta labaad ayaa waxaa la filayaa dowladaha Raashka, Mareykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale waaweyn iyo Bangiga Adduunka inay ka cafiyaan Soomaaliya. Mar haddee deynta laga cafiyo, waxaa hubaala halkaasi in shirkadaha caalamka ay maalgasho doonaan, isla markaasina halkaasi laga heli doono shaqooyin. Waa haddii ay dowlad caadil ah meesha ka jirto, isla markaasina shaqooyinkaasi si musuqmaasuq la'aan ahi ee uu shaqeeya. Si kastaba ahaatee, shacabka Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysan doona mar haddii waddanka dhaqaale la soo geliyo, maadaama meel kasta, hotel kasta iyo shirkad kasta laga diiwaangeliyo dalka Soomaaliya, qeybo walba u ahaado, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ayaa shaqo helayso. Si kastaba ha ahaatee, inta badan magaalooyinka qaarkood ayaa waxaa haysta ururka Al-Shabaab, taasi ayaana suurogelayn mar haddii Soomaaliya deymaha laga wada cafiyo, shirkadahana ay u baahiyeen inay maalgashtaan. Meelaha qaarkood Shabaab ayaa aad looga cabsanayaa, isla markaasina waxaa hubaal ahay Shabaab inaysan meel ka celinaysa, inaysan jirin ay meel kasta qarxinayaan. Taas ayaa aad ugu muhiimsan in amniga lala sii dagaalo, isla markaasina cid waliba ay ku dhiiran karto inay Soomaaliya dhaqaale gashato. Si kastaba ha ahaatee, guul ayaan u rajaynaynaa dowlad walba oo timaado, haddii rabbi qadaro, in deymaha laga cafiyo dowladda federaalka Soomaaliya.